உன்னகாதி உன்னபாதி உருக்கி இந்த ஹோ உன்னரூரா. hees mar dhaweed waxaan maqlay hoggaan jeclo aad iyo aad ba muusigiisu waa muusigada dadka wadnaha kala soo baxa. Waa macalinka macalimiinta waan
وردق عادي ما الله يعسك المنوس عليه هست هجاكسن حمونسن هدفيسن عربيسن نمعيسن برواقيسن وروح حسافنا على هذا وحارف فنان ما وكاف فنان دي ومرك دقيستو فنان هو نفكعية هورارسن هبايسن ديقيسن ديقيسن أيام ترويسن رأيك هاي استعال آدي أدبان وهم بليانية عاوة وحن بلابينا برنامج كدوان برنامج كدو يخورا وغاني ديو كنت تلق لي ها هستا يا غاد ويا هدي شيئا يهي قسم الله زمان مقر الله ويترا حبشوذو أنا أفحاش كوان غناني خطر باناي وحوا يشد شد عاش ثاني شيء يسأ أمير داس عاش ثان ولا بل لك هلا يست منو قل يا رأست منو قل لي على شيء ثان قل لي قل لي يا تورت برنامج كلفتي سهست كم صاحبه أو برنامج كيس على ما شاء الله هذا قبل ولا واحد على المنصة قفك أيش عشا لكن إنه على فدون منهن أو إنك تور تلا كجابن كنقليار كا كصبر ضيسن كج حجليسن نقول بالجمل الدوني بالعاوة دوخ بين آنك برنامج كدوخ بين آنك أيانو إيجينة إن هسنا نقول شنو إنه شارك رأي برنامج قف قوه الرئيه دوخيسه قف قوه الرئيه من نبو النغن ما قبر بو النغن نسيب قوحو كسيو انت اسي قيسن هنونسن لبعيسن عرابيسن برواقيسن برمين فانتين قف قوه الرئيه سوا قبانيا من نبو مسوا قبر وارهستو انك دحب حذي سمدة ما قبر بامسونين سمدة حلاشنو بس مسم بكورة ده معلوم ما مد مد أنا همين كوي وحنو ما اللي هست وما كل ما صار قادين سو ما لا ولا اعترافي إن هذا ولا اعتراف ورنتين هو هذه نيوس باقرية دالة هبل باقرة وروح ولا اعترافين مدحونك حيان كأني بقول تجيب بقرة سعودية عاو إنه كم هالله برنامج قاسي قف قوه الرئي أيان صوق قبانية أيان هنا يقول نصني قف ولا بلا بد قيقان يقصينية شانسة قدر دعي يسر قدر دعي عانا نمالي أقل أنه ألا سيحي تير هوي لفضي سوق لانتنا قارك التي لا يوهو إسوقه سداتيرا وتوكي يا شاهي وهوي قلبك يا هيسا لافياها سوسيلا ماي يا دحزا قبتيك
Laga Alla flaga ma puste Taban khaba da waday Qurmadi andagilayin Aya wali qorshaya Unna hadiga qadiyo Qalbiga kutabaye Khayri ke durrone Qima lehda Wa inan qorshaya Hoi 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 Qodob qodob ushega So sida aw lo ma heesi jirin ya alaykum assalam orta islaan tii dars ku waa cabad waa uur bay lahayd way dhicis markii aan heesay allah walle way jiri ayaan waxii soo qoran ku soo qabtay dal mariire okay nasiib dal marba uu yeesho qofka koobad arhaan u fala degan arfala degan bay u dhanaagsanayay waalantii gadi waalaysha uu xamada koob kan u qaaday si sa way alo assalamu alaykum wa salaam walaal magacaaga meesha joogto walaal magacaygu waxa la dalmar axmed dalmar waxan joogaa gobolka sanaad waan gartay dadadu waan isajir oo 20 laba tan jir inta jirba wax sabax hadaysay ay walu xamas sabax hadayna niyo ee waayahay ee hadii caawa matalan aad inaan calmo lahayd maxaad ku dooran lahayd barnaamijkan waxa la yiraahdaa calmo dooqay maxaad ku dooran lahayd inaan hadii aad caawa calmo lahayd aniyo saaxiib waxaan ku dooran lahaa leenay wadaada wadaada wanaag markii horta shiikhada haata haye ma inaan walba soomaaliyeed waa shiikhada quraanka way wada taqaanaayo dirac dheer bay xiran tahay taas wax dhibaato kuma jirto waxaan kaloo ku dooran lahaa inay noqoto gabadh aad u dheer haye kaws aniga gaaban waxaan rabaa inaan dheer baan rabaa waan garta waana inay yara qurux badan tahay sanku yar dheer yahay yara qorqoran tahay haye maasha allah waaye miisaanka jirkeeda intabaad ku qiyaasi lahad ma qof buuran mise qof dhuuban mise qof meel dhexaada meel dhexaad saaxiib meel dhexaad buurnidana kama helo dhubnaantana kama helo meel dhexaad adigu dhexyara dee halkeebaad jeclaan lahayd inantaasi inay joogto meenantaasu ha meenan dal jooga mise waa inan dabad jooga inay dabad joog tahay baan jeclaan lahaa maxaad ku dooratay markaa inanta dabad joogtaa maana daba joogta ha dee waxaan jeclahay inaan isku badano hadba mar aan isu nimaadno aan si kale xamaal tagno oo markaa gabadha waad guursatay waa xaaskaagii may rabtid inay kula noolaato oo kula degta xaaskaagu miya oo aad ilmahaaga daawatid maanigu ha ha hadda markaa maxaad gabadha haddii kale oo isnacan haddaan isku badanno oo markii hore maxaad isku guursateen ma jacayl baad isku guursateen mise miyaana markii hore aan jacayl jirin jacayl ku guursatay miyaana jeclayn ha jacayl waa ku guursaday laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaan yacnaato marna ayadii soo safarto marna aan anigu safro waaye adigu ma haysataa basaboor ama yurubiyan ma tahay oo nin sharci dabadeed haysta ma tahay may wallahi saaxiib waxaan joogaa soomaaliya somalilan baad joogtaa mise soomaaliya joogtaa waxaan joogaa somalilan gaar ahaan gobolka sanaad baad jagto marka marna iyadu isoo safarto marna anigu aanu safro marka maynanta waxaad u guursatay inuu kusoo dhoofisaa doonaysaa marka adigu waa maxaan jeclahay adigu dalxiis ahaan marna inaan u tago ma jecli dabada inaan adigu dee deganaado marna inaan soo dhoofo waxaan jeclahay inaan anigu dalka ka shaqaysto markaan u baahanay dahabada aan tago markaan doonana aan soo dhoofo waayo xaggee baad ka keenay sharcigaad kusoo dhoofiso sharciga somalilan adduunku ma aqoonsano oo weli lama aqoonsano waxaawey basaborkii somalilan kuma soo dhoofi kartid maxaad kusoo dhoofi marka mayna iyadu ku dacwato kusoo dhoofisa sooma deyay soo dhoofinaysa ha dee waayo waxaad tidhi ma doonayo inaan wada joogno marka kusoo dhoofisa somali wada joogi maysaan taa marka maxaa xal maxaad keeni kartaa ma ka tegaysaa markaana demay waxaan rabaa markaan rabo waxaan rabaa inaan sharciga markaan qaato ha waynaan waan ku heshiinanaa marka horeysaa shuruudahaas aan ku heshiinanaa ma ogtahay
adigu markaama shuruud baad wadata mise iyadaa shuruud wadata kiinaba shuruud adigu ma shuruud baad wadata haa shuruudda waan wataa laakiinse de waynaan isfahamna qofkii mar haddaana marka hore waanaan isfahansanayn oo aanaan wixii shuruudo aanaan wada dhigan marka hore isma fahmanno haddaana isfahmi marka hore isma guursanano waayahay haddii dumarka ma dumarka lacagta laad ka heshaa mise dumarka bilaa lacagta ah ma dumarka hablaha ma inan baad doonaysa mise gabadh afar dhal ah ama shan dhal ah ama laba jeer soo guursatay dookha aad jeceshahay waa nuucii maya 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 midaa anigu saaxib bacda ka jaraan rabaa bacda midaad noorka kala wareegta adugu oad sida taayirka qarxiso waaye haddii ay maanta ku jeclaatid gabadh laba nin soo guursato shan caruura haysato maqaabili lahayd lacagna haysata baasaboorna haysata yurubiyaana amada shan caruur maanaa kaba seexanaya shan caruur amaya ma qaabili karo wallaahi waayahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay dookhaaga waanu aragnay waanaynu ku weydiinay aad baad u mahadsan tahay waay shacab amiir aad baan ku salaamaya thank you very much qofka ku xiga ninkaas dee qof walba waxa weeye waxaan fikradda bini aadamka fikraddiisa barnaamijku waxa weeye calmo iyo calmashiyas cuusho hana yaray soo dhowow hana axmed cali inanta yar waa inanta yar facebooka ugu writerka badan weeyaan ilaahay wuxuu abuuray inanta yar oo ka writer badan ma arag sida wax u qorto marka aad baanaan u jecelahay hablaha yarre caqligooda wax badan ku cabira aad bay u fiican tahay inanta yar noolow inaadar ee qofka ku xiga waayahay weli raggii waa socda imankana mustafan soo qabanayaa xiriir blogga sii saaro ardee naga qabo baalka weeye adiga waanu kusoo garaacnay naga raallaho qofka kugu xiga qofka ku xiga ayaan waa soo qabanaya الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله ما قاعد ايش تشوف برادا عبد الرزاق قال لا هيقول نستني ما قاعد ايش تشوفته soo qabanaya nantaasan soo qabanaya aniga gabadha igu taa waan ku jecela buuri baan ku tufaya alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam walaal magacaaga iyo meeshaad joogto mushtaaq waan gartay xaggaad ku nooshahay soomaali imise jir maa tahay lix iyo toban lix iyo toban waaye welima wax ma lagu sabaaxday calashaad ma guursatay may welimaad guursanin waaye dookhaaga ninkaad guursan lahayd nin sidaa weeg baad guursan lahayd ama dookhaaga bal ummadda usheeg nin dhirarkiisa oo yahay saddex mitir maba jira mid saddex mitiriya ma waalanta waa helaya maxaa waa saddex mitir ma jire waa aniga iyo inu bisadoo la isku daray baa xukaa saddex mitir noqonaya nine adigu meeqa mitir aa anugu mitir iyo laba iyo labaatan maara de waa la helay saddex mitire waayahay nin saddex mitira maxaad kale ninka ku dooran lahay inuu yahay aaludiin maxay kale
inuu yahay nin dabeecad wanaagsan. Heesta iska gaabi. Haye. Hello. Hello, Mushta. Somali edi badan. Ee inta si Somali ay joogto ni 3 meter bay doonaysaa. Tar 3 meter maxay noqon lahayn? Waa Ahmed ii sheega. تينا البرنامج كويس سؤاله محادي كي قلتان وكلا تشاهد اني تويديني يدي لحكون او سؤاله بني تويديني يدي على دو خايب وكلية ما هاتي سؤاله بدن بني تويديني يا ملايين يا دورسان لهدون تويديني ماي هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا المقعاقة يميشة تشوفتو أنا وحالة عيان عصمان وحالة لندن أنا وإسلام بان هاي دي وحمل طلع الدسين يا ترمي الدسين كراتي تدخل استورنا يا إيه استورنا يا وح استورنا يا مشرين وح استورنا يا صادق هاي مش ولا استورنا أنا وحسد عيال كود عيو محاي هاي تاني قرض استورنا هاي لا أنا على فضول ما هاي استا أنا تدخل سؤال ويديني سؤاله أنا هو أنا هاي صادق لما حتى سؤالها وحكم على تروح وح يسرب أقول سامعني ماي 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 سؤاله وبديه ما هذه قاعد أسأل سؤال لو ويديني إسلامها لو إسلامها ولا ويديني يا عيد أنا لو ويديني اللي ما شفته برنامج هو ملحق فتوي ميا هي إسلامها بحال ويديني ما تقوي إسلامها بحال ويديني يا تعال لا تبغى الغور يصني هيا تحسا أقول ترى هي هي هذا ما واحد ما له سام ماشي وحول لسك وضيعه ها ما حس لها قلوا يمكن يربى الغور يصني يا ما وير يوين ولا سك ترى يا وو سك فرن ويا برنامج ها هي هذيك الوقت اللي فوقه الرياض واحد شعراتي ما حسوستها ها ما حسوستها عاد واي تعال كا وقت كا كل عيب الاسيره دو تاك ولا تعال بور ما لقوك تفا ونينا تعال شنو كدير ها يقول هذا توا تك شيكو كان دور النوا خو هي النوا شيك اكو شيكو قال راه ما هو شيك عيال المراعين لا مره والله بالله بهال عيالي لكن عيال بانها لكن وقت يا مدالك ويدي يلا وادي غير وين هاي انت لك عري مايا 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 بريغا بريغا يرا ما كحل يا بريغا سان كحل يا حتى اسلام بان هاي ها مركي هذه يا ري واغا وا يرا ني يحفهن دوا كسدي ها واغا هاي ادك ليك ادك لفت هذا فورتين ده ادك سو ادك يبا ادن ستول تاكسي ما ادن يرا انت خصوصا ما كاين ستول ها اوكي اوكي ستول تاك نوغو ورا تشاي نوغو شيكي اكزاكتلي مكان قربها امي باي هايت وحان جيري 14 years بان جيري افريا طبعا هي ان سند كودر اديغا 15 بان جيري ماركا حدبا ان اسبرن انكا وا اسبرناي ماركا waxaa dhacday ان انو كخو كيمي سوماليا توس اني waxaa kayim arabaha haye adigu waa sheekaysana inay yaranay soo qofki u horeeyay la sheekaysto buu ahana waan ma fahanti haye ani way magciisa xalooran jiray qasid haye dan mudamarka wada socona sheekaysanaynay aniga inanka waa waayba meelu ka dhacay haye waxa lay sheegay markaa inuu inuu ku qabay Sweden haye Sweden baa uu ka yimaa anuu Soomaaliya ka imanin markii dambe Canada galay waxaan ku waxay ugu dhacay waxay ugu dhacday cunto xum ama teedkayga tagay haye waa sakaraaday de waxa ku yiri quraan baxay quraan baxay taa la saaran ku yiri أنا ما كان يكوينه. ويكوينه ها. دادي سعدوك مركب 15 بلا 14 15 قليل. سبب دادا تكون قياس كرت مخت مركب محيط. ميلها 25. ها وحق ولا مسك كوين بقى مش أبي يسمع كودع. وان كرتي. علاش بلقي. علاش بلقيها. وان كرتي. المدين كلك بالعلاج كيف كشرتي. يا ربعت هذي. والله هي وقت دير. maybe 7 months or so.
meelaha waa noqonaysa 7 bilood qiyaas waan gartay. Marka kabacdi rag ma ah sidaa goormaad guursatay markaase ninkii dib mayso aragteen may dib ma arkin ilaa imikada ma arkin meel u taagay may maad maqlin maad arkin ilaa iyo saacadda aan maanta joogno aad hooyada tahay maya never again way sideeba maanta waxa tahay maruwa tahay oo gabadh la qabaa tahay ninkan ku guursaday maadaama dhibaatada martay oo jacaylkii hore adoo inan yar ah aad ku dhibaatootay sideed u aaminsan ninkan dambe ku guursaday ninkan dambe wallaahi horta waa calaf mimi wacalaykum asalaam haye calaf horta calaf baa ka adeegtay runtii haye waxaan joogay waxaan ku jiray boarding school haye boarding school baan galay kabacdi adiga lix bilood kabacdi boarding school baan galay boardingkii aanu ku jiraa waxaanu isku barannay boardingka dhexdiisa waan gartay isna boarding ku kula dhiganayay ha boarding ku jiray ha marka isku age baad kana haydeen may isku age maanan ahayn boardingku wuxuu ahaa boarding ah maxaa la dhahay dadka oo luqadaha kala duwan ah waxaan rabay inaan galo inaan galo collegeka lagu diyaariyo jaamacadaha luqadaha barnaamijka noo sheeg garaya marka waxaa dhacday collegekaas aan tegay collegeka marka waxaa isugu yimi dadka yimi faransiiska mexico brazil maxaa la dhahay maraykanka adduunka adigu over the world adiga deha yurub oo dhan oo meelo ah hungary arday badan baan u ahay markaa isagana wuxuu ka yimi markaa faransiiska waan gartay dan meeshii baan isku baranay inankii adigu ma aan xiiseynayn because yaraanteedii waxaan xiiseyn jiray nimanka dhaadheer maxaa la dhahay younow timaha jilicsan maxaa la dhahay duuduuban nice fariga hayska waxaan guursaday nin gaaban oo madow baan guursaday can you believe it waaye dooqaagu wuxuu ahaa nin dheer oo timo jilicsan marka bal nin markaa nin gaaban oo bidaar lama noqday ninkii markaa ku haya oo madow nin ha bidaarta gadaal buu ka yeeshay yuno hadda waxaan wada deganahay more than 20 years labaatan sano ka badan ha alxamdulilah waxaan leeyahay five kids maan haystaa maasha allah marka waxa weeyaan marka iyada ah adigu wuxuu iska ahaa dee bidaar ma lahayn yonga buu ahaa aniga agekayga wuxuu iga weynaa haddaa qiyaaso ilaa 5 years meelahaas shan sano iga weynaa markaas wuxuu ahaa dee inaan adiga iska dhalinyaro ah madow ma dhaga dhaadheer maaha waa normal size yacni asxaabtii waxaan ku oran jiray markaa la sheekaysanayay yuno qofkii dooqayga ahaa ma aha laakiin yuno waa iska sheekaysanaa yuno what happened after markay kasoo wareegtay markay kasoo wareegtay adiga 10 bilood ka bacdi ayaanba inankiiba anaaba ka helay ajiib waay dan sidii sanadka bacdi aan isguursanay maasha allah waayahay labadaa nin mid ka mida weli ma u heestay oo hees soomaaliya ma isku dayday qof aad jeceshay weli ma u heestay ha waan diiday waa u heestay ha kee baad u heestay marka odaygan ku qabay baad u heystay mise qaasim baad u heystay ha odaygani qabay laftiisa ma xasuusataa heestay aad u qaatay iyo waqtiga ahayd iyo saacadda timeka balisiira dultaagaad heesta aad qaatay meed isqabteen meed wada sheekaysanayseen balisiira dultaag ha waan isqabnay laba caruuraan lahaa wuu iga dhoofay jabuuti buu aaday dan maxay haytaane nin kalaa ishukaansaday intuu ninkaygu maqdaa dan ina saaxiibadee saaxiib aanu nahay basta frankiga walaalkeed buu ahaa saaxiibadee walaalkeed dan markaasi waxay isku eegtay inay ii shukaamiso saaxiibadee walaalkeed oo taday yani iska ilow ninkaas afrika uu tegay wuu kaa raagay you know you don't need him iska ilow markaasaan heesta u qaaday markaa ninkii ma la sheekaysatay misada gabadh la qabay baad ahayd oo waad la yaabtay labadan qofba maya waa la yaabay iyadna waxaan ku yiri saaxiib saa kuma wada noqonayno midda kale waxaan ku yiri de qof xaasaan ahay laba ilmaan waxayaa ninkayga oo isjecel lahay markaa waxaan ku yiri iga qalay saaxiibta waxyaaladan marda isu madano saaxiibtimadeeda baaba'aysaan ku yiri marka ilan sidii bay ku daysay markaasaan markaa heestaas qaaday anagoo wada joogna markaa ayaanta lafteeda heesta kuma luuqayn karo sorey kisi xaaji aadan baa qaata dhoof baa la dhahaa bal wax iskaga day midhaheeda wax iskaga day lemi tink waynaan u xusuustaa dhoofnoo la kulantan miya
maya maaha waxay ahayd والله هستي أمير I'm sorry والله هستي I don't know number what may look دد وينا بدن باكر كيس حاجة أنا هستي قاعدة أو دوف لي رادو ها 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 بل هستا حد قاعد دوف كا I'm not sure نيت أحد وح قف كا تجي يعني كا ما يقول تي حيصير الروب تبتي الليلة هي قيس مسوي تبين الشيء كذا No, it's not like that one. Nimba in a back door. Allah, I'll be bother and nick at the lookies. Allah, I'll be bother. Lookies. Darida, Tasa. How has the Halistio? Daya Kubere. Imaya and a moye. Daya. دانو وجاءت جاي وحدي جن كمان هيلين كيسي دبتا أبسلوت هستا سو قاضي مركا هستا سو مركا قاضي الله يودي بدنا بالي هذا هستا وين كت حكم قيمي هستا مركا قاضي مركا هذيك يصير متشوقين مع الأسف لكن صاحبة ديبانو قال صاحبة دي مركا ويافت هاي تقولي مركا ما يمقل وحي تري اوه والله هنيك اضوك عشاي مركا وينان كادا يا بي تري مركا ينان كوكو بشكرا يو يناو ميل قليتو مركا سيدي والسكو نانس اصحاب تاهين ده ما شاء الله الحمد لله ده واكاسا وركي واكسي ولي انتي نكا اضاقاق اسقبتين وحاق وقو يا بدنايا دركتي ذاتك بن آدنك وحاق وقو يا بدنا وحياة حيت لين فيسبوك لفتي سعر هي مسا شركة أميرة مفرو وان قرت مسا شركة بحان وقتي وحان وقتي وحان وقتي وحوي مر على المكان سا أفرو وحان أرك يا بيكتشرز بيكتشرز سا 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 لوس وطورة أو ويس ويس أو ويس ويس أو ده وحياة لها نمان كأ you know مكاسم وحن كل بس شركة واقع على ربا بس ما كان قف مه ما خلاها ضيق كبعد الديلات بسارة ده ما كان قف مه ما لها ضيق وسود الشيء وحيلها سيقو يا بدنا مرك ده هو سود ريا ده ده كانوا لا ذايم يا ما يقول مليه وادحرق وده قاون ها exactly متى كلا وحي هاي إلى ما مال السواق راعي وحوي تما قعدوا مركا هيس He's done a good, how Hanu is Mala and Wahai Mala and Tumaka, he's your cause, you to Maramaga to Maruai. Look, you have any man in Banaka, Rag Maga Dumer Sita, or Nagat, the boy who went so Sarta. Have any man in Banaka, Koran, Koran, one family, or other? Nimba, I am Magag Soka, I saw what is normal or Rack at the man Facebook into the Ubu Bamba Samasitoha. Hello. Anyway. مركا وحو دمعي ماركتي مركا هلا عطكي مقلينينكا ايا وحاني روات منين بابت هاي وريا هي قفت مريم كمودة هاي دمع سلامة كلها وحاسي وحا اينا سمايان برهباي وحاني وات ده هويا دا كوسا من باكو نعلا هويا دا كويان ووح وصخها ميش وحا صوغة لأنوين يما قف انا قوم كولا هاي اوكو قرانا ينين وانا مروات هاي وحا إستاستين ها ما ايقا يا قفكم محوي هاي قفكم ميشن معدوع وصوغة لمحاي تانو وحا نصوغة لاميشن dadka walaalaha ga Soomaalida Somaliland you know dadkaaga la xiriir mid kale waxaan advice baan bartay waxaan bartay maxay dadka sida advice ka loo siiyo
dadka maxay tahay xanuunadu ku dhacaan xanuunka maskaxda oo kale marka waxay isla dadka xitaa caawinaad haddaad siinaysid xitaa maasha allah de yani ka caawin cabdirasaaq walow waan kusoo qabanayaa ila kaadinijas dhammaanteen baa wada kaadinijaasi isagu cabdirasaaqo ee waan gartay aad iyo aad umaadsan tahay okay walaal adaa mudan amiirow noolo walaal inaan aad u fiican baati qalbad wanaagsan maasha allah thank you walaal adiguna sidoo kale noolo haye walaal asalaamu calaykum iyada maxaa dadka xun kusoo ururiya de dhammaan dadka meeshan ku jirta hadday gabadh ku sameeyaan ragow dee taa waad ka siman tihiin ragow waad ka siman tihiin waayahay qofka ku xigaan soo qabanaya dhagdhagdhagdhag yaa nasiib u yeeshay isuga liiskan raacaya ma arko qofkaas ma arko kaa waayahay war maanta dad badan ba wardakyo isma nadiif inaan rumaan soo qabanaya isuga qof walaba wuxuu kugu yaabka badnaada sheegaysa halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaal magacaagu waa ugbaad waan ku arkaa halkee baad ku noosha waan ku arkaa magacaagu inuu ugbaad yahay si wanaagsan baan kuu garanaya xaggee baad ku noosha somaliland somaliland baad ku nooshahay waayahay da-daadu waa imisa da-daada barnaamijka waad la socotay soomaha ugbad may maqashaa walaal may maqashaa hallo imika waan ku maqlaya 72 jir baa taha ha okay waay weli ma guursati maya maxaad jeceshahay qof nooceeya inaad guursato ad nolosha la wadaagto maasha allah de horta haddii laygu odhan lahaa gacanta ku samaysa inaadeer gacantaa ku samaysan laakaan guursan lahaa haye laakiin haddii lagu dhaado qiyaas oo imagine gare imagine he imagine gare okay haddaan imagine gare waxaan walaal dooran lahaa oo aan guursan lahaa lambar kow nin diin leh oo diintu bays u tahay kow lambar laba waxaan guursan lahaa khadkaagu ugbaad khadku kaa xun yahay walaalo qofka ku xigaan soo qabanaya qofka ku xiga waaye waayahay adiga nasiibka kuma siinin mustafan soo qabanaya war in yar baan karbaashka ka nasanaynaa in yar baan karbaashka ka nasanaynaa caawa caawa nasasho waan kusoo qabtay nasiibka kuma siinin adiga ee mustafaba maxaa la maqal maanaan lay maqlin maxaa la maqlay sheegeen maxaa la maqlaa sheegeysaan
يا قبطة خطبة ما يدك عايز تحاول تسوق قبطة نفتاني كاليغاك وشعين اوكي ادو مسو حولاكم أرباع وسيرو باتين فيسال لكم نصف وقوانكرا أنا بحثة صلى الله عليه السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام مبارك ورمقا حاجة ماشي تشوكتي ما عيب واسمان نظيف وان قرتي حق بات منو شيء وحن كنا ولا هاي الدل كان لقلها تشار ملكا ايه وان قرتي دا دا دواي مسي تشير ورنيو دا دا دوا خلدان تو دادكي لالاقا حيبان هاي كودي هاي ايه حنو مرين ايه الى نوين هاي لكن واه الى تدبير لا تستي لا تنميرا سان شعلا ايه وان قرتي ولي ما قوستي ها امسا تشاربات قوستي صدح امسا على الرأس تا وحاني مقال لكم كوي صدح صدح دو مرية صدح عرورة اما صدح دو مرية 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 تن دنبو با صدح ده هايسا وان قرسي مرية مرية قبر من بعد مرية قبتا مرية مرية قبر من مقبو تي صدح ده لشين هو تخلط تكتين ها وان قرسي صدح لا دو مرات كانت تكتين قبل كلا يو قلبي قاقا حصوص كور ريبتي مجرتي ها قبل دا مركا ولما تشعش يمسي ما هو تشعيل قدو كابابا ما انا هذير كل وحبا حما يردر دريمي يا تشعيل وينما تشرد ديو لردي قبل دو ان ايادي دي النرال كلاو دا اكتين لما اران كروان تشعيل هاي لكي وحبا تشرتيرا مركا يادا والب قرسي دي بيسك ليس دا مكا هذا الكبول ديسو ها marka ayada ma gabadhan saddexda ku dhashay ba marka mise waa dumar kaaga hore mid ka mid ah ma waa ku hore waan gartay xagee ku nooshay marka imanka ma dalki ba ku nooshay Somaliland mise waxa ku nooshay Soomaaliya mise waxa ku nooshay Yurub ma yaa kala bay kula nooshay ba inaad dal kale aad diganahay waan gartay caruur ma dhashay marka aniga waxba ima dhalin laakiin reerkii dambe wallahi warumahay waqti dheer bay ugu dambeysay iman dhowr sano ka hor dhowr kaas sannadood marka mar kale ma wada hadasheen ama ma isku dayday inaad garaacdid oo aad ku tiraahdo waxbaan dareemaya ha ha darrad baba nisuucayni haye darrad sidee ku qabshay si wanaagsan oo dee unaan sidii uu hore uun ahayn laakiin walaaltinimo iyo dad xidhiir ka dhaxayn jiray oo isqabi jiray iyo qadir inuu ka dhaxayso wanaagsan baan isku qaabilnay waan gartay ninkeedu ma laga yaabo marka intuu lambarkaaga arko inay iskuba dhacaan boynata la furma dhici kartaa waa dhici kartaa laakiin anigu dee bejka kale ma hadlee waxaan kala hadlaa kolay inaan rag baynu nahoo dee waxaan kala hadlaa uu lacani ya calashan damac baa kugu jiro oo si sarbeebaysan baad hadallada u dhigta ma inaadar damciguma jiro bariido wanaagsan uun baan aniga iga baxda waan gartay laakiin qalbigaaga waxaad ku haysataa inuu wax jiraan waxbaa jira ha lix sano ka hor wax isoo maray kolay dee ma waa duugoobi waa niyo wax kale kuma garatide adigu inanta jacaylka aad u qabto waxba lama qariyo ee jacaylkaad inanta u qabta qalbigaaga ilaa imika waa ku sii sawiran yahay waa ku sawiran yahay ha dumarkaagii kale sidaad iyada u xidhiidhisa ma u xidhiidhisa wallaahi inaadeer taa caruurta ii hayso oo dee iyadu ah gurgurshaagii ha oo dee waa hayinkii iyadu waa biyamadaadsi ha iyadu waa gurgurshaadii isku magaalana waa deganahay calafkuna waana kala kaxeeyey ma garad haye saacadda aan joogo gurigeedii baan joogaa iyana ma joogto adigu anigu laba habeen anaaba laba habeen gurigan joogay oo adigu macna duruufeed iyo dhakhaatiir iyo waxba adigu iminkaba waxaan ku suganay gurigii caruurtayda oo waxaad la joogtaa gurigii caruurteeda joogtaa iminka gabadhaad kala tagteen baad gurigeedii joogtaa
هاينا ما جوجتو انا يربا ايغا خنوسانيسي دكتور كولا جيرتا وان كرتي ماركا اروتي ماركا اديغا هيا لبدي كلي ها انا هيا اوكي ماركا ملا قبا ايدا مس ولي وحوايا ايدو وا سيده اد كو كرتكتن بيتا ماينار لبا قبا شان بلود بان كلا ما قنايمو ميانا ماركا قروح بدنين واخ دردرين كان انت اسكدي سيتا صدخدا كو دشاي ان اد شيطان كان نارتيدو اد reerka dib u aroostido aad reerka dib u dajisid meena qurux badnayn ma aniga saw jecel yahay horta inaad inaan caruurtiisa ka fogaano waliba qurbo ku dhalatay een hadana waxa jira duruufo meeshii ka wada hadlaynaana waa miidiye een kullay waxa jira uun duruufun baa jira duruufa ana kala kaxayay uun baa jira inaad ee duruufa ana ku sheegay inaad waxa way miidiyaha waxa way maanta wax walba isaga la sumariya ay nolosha xaqiiqadeedu wax wayan gabadha saddex arin yurub waad ku kala badbaadi kartaan horta dumarka een marka nin dhalinyaro tahay ee aad guursatid ee aad furtid ee aad furtid een runtii xanuun marka aad caruur yurub ku dhashid way xanuun badan tahay ooga gabadha marka aad ku dhacdaan aad kala tagtaan waa dhib badan tahay iyaduna arintaas war laakiin saddex mas'ala ayaad kaga gudbi kartaa u samir ama ka samir ama ku samir haye gabadhu ma daba ubad ku dhashay rundan ku sheegay maanta ubadka aad dhex joogtid intaad adiga iyo gabadhaasi dhex joogtaan bay qurux leeyihiin oo ay karaamo leeyihiin laakiin birinni kala tu soo garo adiguna halka gurigaad caawo fadhiid soo fadhiisan maysid een ilmahaaga dhaqtarka ku jiraana markuu dhaqtar galo lagu tusi maayo oo ninkii baa guriga jooga haddii dhaqtarkii gabadha ay tagto waxay soconayaa ninkii iyaba isu imanaya gabadhii dhibaato badan baa kusoo footaarisa laba mid bay ku istaagsan ciyaalkii qaadata adigu iyo inaad ubadkaaga adigu u samirto marka kolay dee waxa weeye qurbuhu iska dhib badan yahay laakiin mar walba adigu nin baa tahay inaad wax kasto xiniyaha inaad iska saartid markaad ubad badan dhasho waa qurux badan tahay sida daaniga rayigayga ma inaad inaad maxamed horta iguma jirto xiniyaha iyo waxaas isaadkeenu iguma jirto waxa dhan ee aabba dareemayo dhan waan dareemaya laakiin iminka kulli caruur kaxaysid iguma jiro dee caruur waa hooyadoodu aniga aaban hayn karin nacam oo dee kuwii ilaahay kaga kaxeeyeyba qaar magaaladayada degan baa ilaahay kaga kaxeeyo xaqi ku yimo ilaahay kaga kaxeeyey oo nala deganoo isagii caruurtii rajaa haysta marka caruurtu hooyadood waxu dhaantaa ma jirto dee guud ilaalin iyo ka warhayn mooyaane horta caruuru halkaas waa hooyadood dee ninka guursadaana inaadeer kolle waa caruur yaryaro dee ninka guursadaana kolle waa nin soomaaliya hun haddii dee ilaahay u qadiro marka dee uun aabu kuwaasunba aabu noqonaya iyo kuwii kale kusoo kordho xaggaas mushkulad malaha dee anigana caruurta cijiskama gay hortaagayso dunida sharci baa ka jira waanan soo booqan karaa waanan kaxaysan karaa dee waxaan baran karaa wiikendiga iminka waktigan aynu ku jirno kaba soo gudub waar waa laga tallaabsadayo haddaad fahmi weydo oo ay buuqeedu badato hore looga sii dhaqaaqay intaad badaar yeelan lahayd iminka anugu timo dhaadheer baan leeyahay adigu weli adigoon kaa timo dhaadheeray laakiin berito waa kaa xirmayaanha maxaad jeclaan lahayd iminka maanta inaad nolosha la wadaagto qof noocyaba jeclaan lahayd wallahi horta inaad erwaaban haya ciddii aan nolosha la wadaagi lahaa iminka oo kolley dee si aad calafood dee si kale wax yidhaaha mooyaane kolley gacanta waa ku haya ma garata waa garta iska iimaansaday wax kastaba ha ahaatee waa haya yana markaa dalkii kula joogtee haa dalkii la joogtaa inaad waan ku hambalyeynaynaa laakiin waa yahay jacayl intee lag badan tahay iminka u qabta tee walaalo tan iminka aad guursanaysid tan dee kolley iminka waa waxbaa jira wax weyn oo dee qaro weyn baa jira wax weyn oo buuran baa jira oo qaro weyn ha reer bucana waan ahayo baalku aad inoogama daadego ma garaad baalka laakiin waynu heesnaay baalka maku heesta maynio inaad xagga heesaa wallahi iskuma fiicnino xagga heesaa dee iskuma fiicnino nin yaroo iska wadaada baan hayo salaad saxa ma garad waa garta
هست جوح جوح اللي يراها منها لقى جوح ويجب جوح لا يروح عليها مركز شغينا يو أو كلا يو مركان أنت وهسي أنت وهسي لكن هناك صباح ما يصو أعدوا كم صباح وين وانقطع ما ترى أنت نلاش نلايد إن أنا هذا هستي وشغيل كده هناك صباح warniyo wallahi kulli heesu inaad irwaa jiraano heesu waa farabadan yiino nolosha cusub soo dhaweeyay mar baan qaadi jiray gabadha aan ku leeyahay imika waa isku yara taahana ee aanu kala tagnay inantaaba kulli waa marka mid kale aanu kala tagno marka aan leeyahay nolosha cusub soo dhaweeyay deenataaba aanu heesu jiray oo taas codka oo iska soo baxday nolosha cusub nolosha cusub taas bay kaaga soo baxday heestaas ولا حول رك بدن باقلين يبوك سو قاده هبنكي او دن يمقلايو ان غودا كو هيبان كولو دبدنا انا ورمر بيان الا وين ودا ارورتن لو هرتغيا وان غرت واي هي اد اي اد بادو ما سنتاي اي جيسي با تاي هلكا كسي ود غور كان ها جوجين الا اي اي اسغو كو جوجيو ها جوجين ها ولا با جوجين اي او سلام يا ان ارديه شعب وينها غاسو واي عثمان ان ارد بادو ما سنت een waa hayaat seega aad u qurux badan bay ahayd ee waa caweyska iyo calmashii barnaamijka xugo oo calmo ee waxa soo qabanayay in badan bu cunihiisa Cismaan Nadiif in badan bay heesu cunihiisa ku jireen laakiin nolosha cusub soo dhawee way ka soo booday heestaas waa ka soo baxday waa yahay gacayro aan soo qabanayay gacayro هنا عارف كبو هنا هي قعير اللي ونجري والثاني كالي الو السلام عليكم الو السلام عليكم انت ملان كاميرات انا وهايا انت وين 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 بلوك عقلي شيخ markaas sawir ku soo qabtay of weyn oo maran oo war salaam aleekum raalaha oo waadan ku taariikhiinayay war lugu ma maqlayo lugu ma maqlayo waanaad aan ku taariikhiinayay وانت صوت قبانه وانت صوت قبانه دون وري اهلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته ولا شو ما قاعد ايش تشوفتي ولا انا خديت شعب خاطب لا راح اكون ولا عربها ان عربو بدن يعني حقات كغنوا شعربت يا ولا حقات كغنوا شعربت امارات كاكون ولا امارات دبي وان قرتي ما غورستي ها ولا راه غورستي الحمد لله تغيرا هيستا حال مرون بقول سيدي امسا عروا هيستا صدح ما شاء الله الهي انك بدنا هكسي ولو احمد شعلات امين ولو احمد شعلات ها ها ولا تعال كيف هو اياب كبدنا بلنوغ الشكي ولا هو تعال كيف هو اياب كبدنا وحي هيد محي هيد توي مدوت دير بهيد وايرا ما قرأت وان قرأت marka run ahaantii wiil baaha aanu wada sheekaysan jirnay marka wiilki waxa dhacday marka exactly wada keenay joogtay imaraadka marka maya maya hargeysa joogulaa hargeysa waan garta jacaylku marka hargeysu kaaga dhacay ha inaan iskuul ahay buu aha ina ka magaciisa ma xasuusata ha maxamed cadal wada jiray maxamed cadde ha waan gartay bal taariikhdi jacaylkiina soo dhaxmartay ee kuugu yaab ka badnayd bal noogu yaraa sheekey siirad duulta galka haye walaa markaa iskuulka wada dhigan jirnay ee iskuulkaas baan u hayn markaa waxaan ahayn sigis ma garatay fasalka liixaad baa wada ahayn markaa run ahaantii inanka waa uu jeclaa imanuu sheegan jirin oo dawiga xishoon jiray inan maalin kasta is arkayaan oo iskuulka wada
dhigtaan saas iga xishoon jiray markii dambe muddo kadib warqad buu ii soo qoray inana saaxiib nebiga igu soo dhiibay kadib anigana waa ka aqbalay runtii markaa de jacayl baan dhex maray markii dambe inankii markaa lyne baa u xareysnaa maraykanka ahaa waan gartay markaa anigoo isjecel ayaa waxaa dhacday lynkii responsarkii aa usoo baxay waxaa markaa soo dhawaatay bixitaankiisii wuu dhoofay markaa haa inankii wuu dhoofay anigina jacayl igu abuuray markaa hadda inimada soomaalida mooy waxay tahay dee haddii waddankii ay ka baxaan ama inan baha noqotee way isbedelaan iyo mooy waxay tahay okay way inankii markii uu maraykan tegay ee uu dhoofay ma kula soo xidhiidhay oo ma kula soo hadlay haa mudda kula soo hadlay ilaa matala sanad oo kale aan xidhiidh wada lahayn kadib inankii waa isbedelay markaa haa waan weydiiyey ma garatay wuxuu dee mooy kala fogaashaha iyo waxay tay garan maayo waa isbedelay oo dee hadalkiisa waa yaraaday ana markaa degalaastigis marka imise jir maad ahayd galaaskaa markaa ku jirtay ma laba iyo toban jir mise koob iyo toban jir saddex iyo toban jir saddex iyo toban jir baad markaa wax ku jeclaatay waaye isaguna markaa imise jir mooha maxamed cadana imise jir mooha weyna hal sano isaguna afar iyo toban jir buu ahaa waayay markaa maxamed cadde markii isugu keen dambaysay waa isla sanad ka bacdi bay ahayd markii uu dhoofay ilaa iyo maalinta ilaa iyo intii ka dambaysay dib isu maydaan maqal may waa ismaqalay isaga xidhiirkiisu waa yaraaday markii xidhiirkiisu yaraaday baa waxaa dhacday anigana waan kasoo baxay xagga iyo hargeysa imaaraadkan imi kadib waa wada xiriiri jirnay lakin xiriirkiisu waa yaraaday ana waan dareemay de qofku inuu isbedelay waa dareemaysa ila bilaadan baa tahay waa wareystay kadib waa ii sheegay waxa igu yiri waxaa rabaa inan oo eedaday dhashay oo meesha ay wada joogeen buu rabay inuu guursado oo waxba igamuu qarin waxbaana igamuu qarin uu ii sheegay de qof iska daacada buu ahaa ma garatay waan gartay de runta ana waan jeclaayo de hadda jacaylkuna waa cajiib niyo xitaa biyaha sidaad markaa maalintaa markii lagu sheegay sideebay adduunku kula noqday maxaan kugu dhashay naftaada dhibaato intee leg ba kusoo food saartay balagaas dulteeg dhibaato aada weyn baa iga hortimay horta runtii oo waxba waa cuni waayey wax cuntada waan ilaaway maxay ahayd toy de jacayl waxaan kuri aada baa igu dhacayo runtii aan sariir u koray ehelkii faamiligiina waxay ku dhahdeen maxaa kugu dhacay waxaa lai malaynaya de qof xanuunsan oo dhakhtar tag baa laygu yihahda waadeen anna waan ogahay waxa qalbiga ku jira moogtay waa garta de muddo sanad saasan ahaa alxamdulilah markii dambe waa iska ilaawade qur-aanaa si akhristay muddo inta leg baad markaa aad dhibaatada ku jirtay sanad weli ma u heestay markaa sanadkaa wax heesa oo qalbigaaga xusuus ku reebay oo aad u heshatay ma jiraan ha bal isyara dultaag heesaha weelka ku ahaaye kaasoo saaray markaa xaaladda adka wallahi waxa weye aad baa u xasuustaa waa hees oo ilaah naxariistay fanaankii sheemina dacir qaadi jiray bal ku yara luuqe waxa weeyaan heesta waxa weeyaan kol waa ugu waa maqasha umalayna heesta waxaa la dhahaa adduunya codkaagu wuu naga fogaaday imakan ku maqlayna ha ku celi heesta adduunyadu wareeriyo soo warwaaliya dhibaatiyo allawaayo badanaaye waragkii jacaylka qalbiga igu waa baristo wadnahayga kala jaraye wixii muuqda waa qabo waxay waa tan oo kale warqaadaha la qoray iyo wargeesyada duunyada weydii mahaygii kama helin jawaabo oo cadkaba waraysane waaye
markii jacaylkaasi kugu dhacay iminka waa lagu qabaa sideebaad markaa nin dambe u aamintay oo aad u shukaansatay banaalkaa lafteeda balyada inay siira dul taag horta wax kasta waa calafka ma ogtahay saax oo ilaahay wuxuu kuu qadaray marna ma seegeyso waa garta garata haye markaa dee horta runtii muddo badan ma aanan guursanin intaa kadib muddo dheer ma aanan guursan oo dee ninba maan aamin jiro runtii haye roodo jaamac ay baxo dib usoo laaba si aan kuu soo qabto marka alxamdulilah hadda waa dee ilaahay ba calafku waa calafku waa cajiib oo dee inkastoo ninkan sidaad isu barateen markaa iminka ku qaba wadanka joogaa isku baranay soomaalina maaha waa jannibi marka ya waa jannibi soomaalina maaha ninkan imika ku qaba waa jannibi soomaali marka ninkaa soomaaliga ayaa sidaa ku xumeeyey darti ayaad soomaali uga carartay marka waaya ninkan qolaba waaya ninkan ku qaba waa carab ya carabtu way badan tahay waa carab waa xagu u dhashay markaa aywa aywa waa carab walaalo ma suudaani ba ma yamani ba labadaa mid unbuu noqonaya ma masaari ba yuu yahay waa imaaraati imaaraati wey imaaraati caadiya imaaraatki caadigaabaa ku qabo imaaraati al imaaraatiya soomaa waan gartay su-aasha kalaan ku weydiinaya marka ninkan jacayl ma ku guursatay imaaraatiga ah se noloshii soomaalida guurkii soomaalida markaad eegtay iyo guurka ajinabiga keeba fiicani horta soomaalida lama aaminayo niyogo inkastoo soomaalida dhan aanan waxba ka sheegaynin oo dee ay isku wada mid ahayn laakiin majority ahaan markaynu aynu ka hadalno soomaali maxaa la dhahaa soomaali haddaynu nahay waynu been badan nahay dumar iyo rag buma kala reebayo ma garatay waanan khiyaamo badan nahay laakiin dadka ajanabigii inkastoo iyaguba dee xun dad xun leeyihiin laakiin waxaa laga yaabaa in ay xagga xuquuqda ay nagaga fiican yihiin bila aadamnimiga haye waaye ninkaagu waa imaaraati baad nagu tiri imaaraatka waxaan ognahay inaana dumarka ajanabiga a guursanin sideed isu guursateen ma isaga ajinabi marka isagamasoomaali bay qabaan goor way qabaan soomaali bay qabaan ha hooyada isagana waa talyaani talyaaniyad baa dhashay isagaba dee halka ajinabigu markaa uu ka keenay inuu adiga ku guursado laakiin boqolkiiba boqol ma aha imaaraati dhalada maaha de hooyadiina waa talyaani bas laakiin anu waa arkay qaar qaba ajinabi soomaali waa yahay su-aasha aan ku weydiinaynaa waxa ay tahay maadaamaad ajinabi aad qabtid oo ninkaagu ajinabi yahay ninkaagu markaa waa imaaraati hooyadii waa talyaani jacayl inte leeg buu kuu qabaa ama aad ka aragtaa se ma kula guursaday oo nimanka carabta way guur badan yihiin saddex kaloo dumar ma kula qabaa maya maya wallaahi may maya ilama qabo mana guur badna wallaahi bas laakiin de wax hadda ilahay kuu qadaray haduu ilahay u qadaray uu guursanayaayo taasna ilahay baa u baneeyey bas laakiin aniga ilama qabo horta runtii hadda aadna uu jecel yahay alxamdulilah dee waana nin muslima soomaali badanna uu ka fiican yahay runtii muxuu kaga fiican yahay ila nin soomaaliya mabaad arag nin baa kula sheekaystay sekender 14 ah oo ilmo yar ah sideebaad markaa ummadda soomaaliyeed aad u odhan kartaa way wada xun yihin ilaa 14 baa kula nin soomaaliyeed oo caqli lakuma helin maya intii aanan demee imu helin sax bas laakiin intii aanan maxay heto aanan guursan ninka ajanabiga soomaali badan baa lasoo sheekaysto ninkaa ka dambeeyey de anigoo weyn oo inan weyn ah inta badan waan qiyaastay waan eegay been unbay ku sheegeen been unbay ayunba ku socdaan soomaalida dee beenta ila soomaaliga waxa weeye gabadha soomaaliyeed baa adduunka ugu been badan idinkaa beentii bartay markaa raggana beentii way idinka sii barteen haddaydaan beenta barateen dumarkiina soomaaliyeed ragguna beenta ma barteen walaalo ma aha soo lama odhan karo halo halo adduunka dadka ugu beenta badan la waa dumarka soomaaliyeed weeyaan halo telefon baa kasoo galay khadiija alcarabiya alimaaraatiya waynu wareysanayna
برنامج كان حق رئيس بالي هذا شابوك بالله لا دعه مع عربة دمر ديسة دمر كالصوماليات يا بنت واو ولا لو رجع الصوماليات بنت مش شغال بقول كي بتمان هبلاط بان بنت الشيجين تمان كابلاط بان بنت الشيجين نانو وانا كارنا إلى أنو نقولي يا ربانا هاي أنو نقولي يا ربانا شابوك بولا يا عرب marku guriga soo galo ayuu gidaarka weeraa si jiso dhacdaa kaga saara nishaadi lixdan kibad ka jaqabsay waryaanna juu carraale u sawtaa ayaana juu inaad iska waran adiga iyo odayaagii ciyaalkaaga ma fiican tahay warwaati yarade ma juu carraale ee buur ma ku tufa maanta asalaamu calaykum wacalaykum asalaam injineer amir waan kaa diiday dumarka beenta laga bartay waan kaa diiday yaa cidnaad kama been badne baasha anigu waan ku cadeynayaa wax ma kuu sheegay beenta idinka dhalay miyaa arweelaan hadda joogna idinka naga been badan anagu leey talqadar baanu horta anigu injineer amir rusheeg nuclear ee aabaha kirbaashka la yiraahdo adduunka beenta anigu noqdo wallahi horta beenta ilaahay halku gaarsiiyo waynu ognahay diinta islaamku halkay beenta ka taagantahay alkaatibiin buu yidhi ilaahay waynu ognahay been in la sheegaa waa shay xaaraana laakiin waxa ma ogaanay dadka Soomaaliyeed hadda jeesna degan arabka ugu dhacday ilaahay kaaga gargaaray inaad waad maqlaysaa Soomaa barnaamijkan ku sii soconaynaa idinka adduunka ugu been badan agahay geynina wari wax ma jeclaat ma aniga aduha niyo haw horta de adduunka gabigiisa jacayl ku dhisan horta marka ugu horeysa ilaahay rasuulkiisa aan jeclaayo anigu ma fahmi jiraa dul baantana babtigaan sawtaal prisis nabiha ayna abti ma fiican tahay adan abti ku salaamaya mahatri jacayl kana ugu horeysa weydiin adduunka jacayl ku dhisan shaarkan xidhan jacaylayo kabaan xidhan jacaylayo saabuuntan ku meedhanayaa ama shampoogan ku meedhanayaan udgoonkooda jacaylay adigu ta kuma noo wadin weligaa nin soconayo nool ma jeclaato oo yaa oo maxay diida baa la dhinaa nin soconayo lugaynaya jeclaan waayo tan noo sheeg taasan ka rabnaa nooga sheekay jacaylkii kuugu darnaa iyo bal in misa qofada sheekay intaanu jeclaanaan waliba tan waan kursi naag walacda dhareerka qubnay saaxib balaaya ka dhacday tan baa u daran waxa dhareerka la taas ma bisaa socon ta jacayl baan u ilmina isha bidix baa ilmayna saanu qaadna haye jacaylkaas aad u imisa jirba kugu dhaca jacaylka laftiis kaan nooga sheekay marastar jacaylka dhareerka la yiraahday jacaylka dhareerka nooga sheekay wallahi naadir horta marka ugu horeysa ilaahay baa mahad iska leh laakiin hadaan qisadeedii ugu dambeeyay aan ka sheekeyo facebook way ka bilaabantay waa jacaylka dhareerka soomaa waa jacaylka dhareerka waa jacaylki ibarayba inaan noqdo mu'alif waan kartay warba ka baxay iyo sheekada markaas ay u socdeen si waxaan ka rabay inaan dhagahay aamaneysiiso barnaamijkayga noo sheekadeedan digniinada ku jirta sheega la yiraahdo digniin waxaan u digayaa dad badan oo facebook adeegsada war adiga digniintooda waxba kama gelinay dadkan iyaga dadkan waxba looma sheego waqtigan maanta joogay jacaylkii dhareerka kugu dhacay oo adigu dabada noo qabo oo nooga sheekay waa ku sheegay injineer Amiro waade ciisaata adiga laftarkaagu dadka waa xun baad saa uga soo qufaysaa inaa weere deeg maanta waynu nasanaynaa kirbaashkii baynu ka nasanaynaa marka maalinta la yara nasanayo waynu iska yara wada sheekaysa barnaamijkan imika maanta aan idin kala hadlayo ee uga oo calmasho imika barnaamijka calafdoon iyadoo midia aan laga aqoonin oo aan badnayn baan anugu yara bilaabada tan waan iska daayay waa la qaato waa kaamiro balamare barnaamijka caawa aan idin kala hadlaya cugashiyo calmasho uga oo calmo berri waxaan arki doontaan iyada oo 1 million oo qof live ka soo wada galeen barnaamijka yacni dadkan maskaxda aniga igu jirta waxaan ka keenan bay koobiyeystaan masaa la oraya ninkii hebele barnaamijka lahaa barnaamijka waan ku wada xidhayaa qofkan ku arko waa wiig la oo wiigii baan mar qabanaya barnaamijkan warniyo wiig labaa ka dhignaa waxaan ku odhanaa wiigiiba laba jeer soo saar waa barnaamij xaraaba waana barnaamij xaqiiqa xamuusan waa ka dhigayaa arbacada maalinta arbacada wiig walba arbacada
ma wiilki barnaamijka laba cushaan ka dhigay waxaan ka dhigaya maalinta arbacada ah iyo maalinta ay sabti tahay habeenkii axaddu soo galayso labada maalin wiilkaana oo sabti ah iyo maalin arbacada labadaasaan ka dhigaya haddan dana waxaan idinka dhigi jimco iyo axad baan idinka dhigaya iminka berri waa jimce habeenka sabtida ma berri habeen dambe ma qabanaya axaddaan qabanaya waa jimco iyo axad baan qabanaya habeenka jimce soo galaya caawa oo kale ah iyo habeenka sabti baxayso ee axadi soo galayso labada cashaan qabanaya barnaamijkan aad iyo aad waa maasha alla wey kolle waa barnaamijka xaraaba ah ku soco barnaamijkii jacaylka dhareerka qubay soo dah aan ku dhegaysanay jacaylkaygu facebook buu ka bilaabmayo waxa dhacday aniga sheekada haddii aad codsato aad yani codsato inamo yani rag kuma hadday ku aqbalaan maxay ahayday aflagaada ayaa kaaga soo noqonaysa ma garatay oo waxay qofka soo codsada ka aqbalaan ma fahantay marka aniguna ujeedadeydu waxay ahayd inaan arinta inanta aan xaqiijiyo inay maxay ahayday bal dadkan codsadaa sida ay aqbalaan ama sida ii soo dhoweeyaan may fahant waa kula socdaa sheekadan dhuuxaya haye kxumaa khadkaa ka xununinta hargeysay joogtaa demid laakiin maxaa dhacay caawa ma wireless ba isticmaalaysa dhaantada furo dhaantada walaalo iska daa wireless ku dhaantada furo ha waa ka xumahay sheekadaa jacaylka dhareerka qubay ugbaaday dhareer sheekadaa dhareerka qubay annagana dhareerka naga daadiso toddoba qof wax weeye waa iska dhacda jacaylka dhareerka qubay eg waxa weeye dadkan waa in laga hadliya bini aadamkan waa inay hadlaan waa inaynu sheekaysta eg jacaylkan sheekadani waxa weeye waa sheeko jacayl ah waa sheeko waxa weeye anigu barnaamijyadan qabtaa maaha wax meelun ku salaysan ilaa odagii hidha kula dhacay baan ku weydiinaya inantu waa ooday de maxay ooy weyd waxbay xasuusatay war waa caweyskii qarniga caweyskii qarniga barnaamijka caweyskii qarniga ayaan ka dhiganaynaa barnaamijka caweyskii qarnigu caawa ayuu kan ka bilaabmaya magaca caweyska qarniga anigaa iskale iyo magaca cugasho iyo calmasho wacalaykum asalaam adiga laftaada waaryaha salaamantaad nagu maagaysa isugaan kusoo qabtay jacayladaadii adiga laftaada waa inad ka sheekaysaa wixii kugu dhacay war qof jacayl beerka ula jibsaday inantaa jacaylka dhareerka u daadisay baanu doonaynaa niyo gaasaan soo qabanaya xaaji mu sorry dag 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 waxay tiri anigaa ka mid ah taasaan kasoo qabanay samiire axmed anigaa ka mid ah kuwa dhareerka iyadu basal bay seedhisay baan umalanaya dhah mee sabtida iyo maalinta habeenka jimcaha iyo habeenka jimca soo gelayo iyo habeenka sabti habeenka maalinta axadda ah labadaasaan idiin soo qabanaya
luguma qaban karo adigu waba iska xadheebeen lagu soo garaaco nicu arraa inaa arraa lay adigu iska xadhe luguma soo qaban karo walaa hadaan kaaga sheekay ka kuraa dakhala nooga sheekay muguma kolba dareerta قلبت سيدي انت درر تعرف القبر ما كان هو شكه انا قاعد على دو انا اوكي احسقوني فاتيه ورواد بين بينتهم انا سوق ابو كوسر وان سوق ابو نادر وانك حمايه ادك انا سوق راعي كوسرنا سوق ابو نيته كد يار غرو ما ندونينا انا نقول نيته كد يار غرو ما هو سيغي سو يبستي او ده تري بور لو توفاي السلام عليكم عليكم السلام عليكم السلام والله ما قاعد يمشي تشوف والله ما قاعد كوسر بلا يدا ايه حاجات كنوشه وحان كنور هاي ولا لو دنمارك ايه ده ده انتي قاعد ولا كونتوني افر ما شاء الله كونتوني افر وما حد مرق فيسبوك صوت انت هذا كونتوني افر تيرت ده على فطوم بقى على فطوم بقى ولا يا على فطوم بقى ونين نعيبة دوني سمك هذا كونتوني افر تيرت واحد دوري يا سديد يلا ما تنشر ملعب هذا يستطيع مرقا بسم الله ها هاي قلنا قبل إنك كنتني يا فرت كنتني يا فرتير بات هاي دين ما ركبت دكان ثم قاعد جوا كوسر عرور ملايا ده شن عرور أنا إمس تشير قوان عرور تاد تدبي الله وقتها مركع عرور تاد مت سنة كوي نص دد اللي بات تشير بعد دونيسة ها ولا إن داكن واصل هاي نادر ها وان قرتي marka ninka aad doonayso maxaad ku dooran lahayd waxaan ku dooranayaa inuu nin yahay qurux badan diin leh Soomaaliya haye tawasida waye su'aasha kale aan ku diinana waxa way kontoni afar jir baa tahay ninka marka maxaad siinaysa maadaa aroosi mise isaga ku aroosi baa day isaga ina dheere aroosi war heeda saataha أعوذ بالله يا كنتني يا فرجيرني سيدي يا لبات تشوكو أروسي ما هي محاك كورسن ما لعك بعض هاي سطح بس إستقى دوني سعيرو كو أروسو يرد كابحيو حول كابحيو يقول له بيني كابحينا ينين إيقا والله والله ويقا بحينا يا مبارك داكنا ويناذر ويتعل يا هيدا كيف بس ما إما قابل هاي سطح بس هو دوني سي واروي تعلانا يا بان كلا يساقو لعك تيقا بحينا وحكا ستيقا بحينا دو حكا ديقا حاسد imay ina daran waxan kala hadlaya dadkii caadiga ah baan kala hadlaya maadaama tahay gabadh kontoniya afar jir ah shan caruur dhashay imisa nibaad guursatay a'uud billahi mid qoran guursad kontoniya afar jir hal nin guursatay 82 jirna doonaysa mid xagee ku nool ba doonaysa marka 82 jir xagee ku nool waxaan doonayaa inuu mareykan ku noolaado yurub ku noolaado taa sida maraykan iyo yurub ka helmay sida mid afrika ma doonan mid afrika waxa laga yaabaa inaad ka soo hesho mid 82 jir ah oo dhoof doonay maay baraba baraba subhanallah faryaan carurta caana ka cab marka mid isagu caanihiisa haysta doonaysa ha ha ruwaya anuu kitaabka ma haya kitaabka bal waxaan weydiin doona weekanka dambe ayaan weydiin doona dadka soo gala habeen dambe habeen dambe habeenka ku xiga hadda barnaamijka markan kiisa kala qabanayo ayaynu bal weydiin doonaa 82 jir lacag haysta oo gabadh deen maarag joogta guursanaya maxaad kala ku dooran lahayd inuu ninkaasi nin mutacallina yahay oo diin leh oo dhaqan leh een doonayo oo qabiilan dheera ka dhasho hawar jecla nabaayno hawar jecla noqdo shuruudada kuwee ها ها هذا انا هبر جلاهين كورن مره بقى
haddaan habar jeclaa ahayn ma rabtid konton iyo afar jir nin kibray oo habar jeclaa doonaysa imisa sanaad bilaanin ahayd imarka? 9 sano. 9 sannadood bilaanin baad ahayd oo beerkaad u jiifta? Beerkaan u jiifa. Waayo weli 9 sano jacayl ma kugu dhacay ama horeba jacayl ma kugu dhacay? Beri hore jacayl igu dhacay 84. Laa ilaaha ila allah. Hay siduu eega kaa jacaylkan kugu dhacay bari siira dulteeg. Haddaad xasuusiso timaha iga daadanaya. Oo timo waa kaa daadanay maya walaalyaana kaa daadanay qabqabo oo bal jacaylkaa 84 siira dulteeg. Siduu berigaa u eega jacaylku iyo siduu maanta u eegyahay bal waqtigaa siira dulteeg. بسم الله وقتiga inamaduna daacad bay ahaayeen maandho habluuna daacad bay ahaayeen beriga dad daacada baanu ahayn oo dhalinyara oo faniya haye laakiin iminka been baa laysu sheegay ee balaayo baas haye beenta iminka idinkaa bilaabay oo adduunka idinkaa ugu been badan oo 54 jir midhan baatiin oo been wada sheegaysa lacag iska doonaysa 80 jir midhan wada rabtee buur baan idinku tufay haddaad badahaa gashaane waqtigaad iga dhigta maya adiga maaha bakti ka inaan yar baa tahay weli shabaab baa tahay mar haddaad 54 jirto ilaahay 200 sano ku gaarsiiyo shabaab baa tahay waxa weeye 82 jirka imika aad doonays bar jacaylkii berigaad istiirad u tag unooga sheegay jacaylkii beriga inaad arow dee waan isjeclayn iskuulkan isla dhigan jiray iskuulka sheekh ibraahin abruca ha xaafadan ku dhashay ha xaafada hooyada waa garanaya ha hooyada xaliima waa garanayaabe waa qofi garanayaa waa taa ode marka maxaad waraysigaaga ku falas haddaba hooyadeeda garanaysa aniga garanaysa hadayna kala kaxay meenaan maxaan kuwaa waraysta inaan ku waraysta oo maahay suuduu qaado waraysigaaga la barik fekre waay marba haddaad hooyaday garatay oo aad anay garanaysid oo ina aadan nuur nolow baan kuleeyahay halkaa ku dhaaf maayana kala kaxay war ha nagu sarintee war saata yaa la buur aad bas odiga nagu saray waa daahir yaa shamise ana waa ku waa daahir yaa shamise tan bilaaba yaa dhe lawr karo dhuku sareebe ee waanu dhukuski ba banaanka la isla yimi ilaada wax bilaaba ana waa ku sii fiirsadoono banaanka la iswada keenaya aad iyo aad baad maasan tahay intaas aan odiga barnaamijkaaga ku dhaafayna ee taasi waxa ay kowsar kontiniya afar jir ee 84 jacayl ku dhacay nin habar jeclaa doonaysa oo aan ninkala rabin اللهم صل على محمد وين العقل يستاهل لكن انك عبرت عليه هذا ما هو واي في صوتيت يقول لهم كوسو ديتي هنا هكا كاي في صوتيت كل هايت فانا كنت دورا واي افراح هاي وحصوك دق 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 كسي دق كسي دق كسي no ifraaxay laguma soo qaban karo aanad baxdo dib u soo laabataa way imika ku soo qaban no anigaa imika soo qabtay ifraax halo asalaamu calaykum calaykum asalaam fiican tahay walwaa fiicanahay magacaaga iyo meesha aad joogto iyo da-daada isku xidhiidhi waxaan joogaa magaalada oslo magacaygu waa ifraax ismaaiil waan gartay da-daydu waxaan jiraa 30 jir imisa jeer baad guursatay 2 imisa caruur dhashay 3 4 istaqfal 4 imika ma lagu qabaa maya imisa sanaad bilaaninahay imika sa 2 week yaa 2 week 2 week keliyaad balaanintaa ha oo imika lagu furay ha weli maad cadad bixin may waan gartay marka imika bal waxaad nooga sheegaysaa ma jeclaan lahayd in imika inaad guursatid may imika may sabab nimankii soomaalida fiifiina waxay joogaan magaaladii somaliland
نمانكي هاي نمانكي في فينا سومال لان بيكونولي ايه وان قرتي نمانكي كو قبل مركو ورمات شنو بيبا هاي ما يا سو وهي هاي سومال لاندر يا يماني ها مرك ني يماني يا يا سومال لاندر مركا ما يماني يجيب عمك كفري بس سومال لاندر كيف عمك كفري سومال لاندر سومال لاندر كيف عمك كفري ها او يماني كانوا كورمو كفري لبي طبعا سنة فرتي ده إم صاد يمان كاودش صدح سومال لاندر كان ميت بادودش ها مركا ميان لورا كانوا وات كأي حتى كي سومال لاندر كهايو هل حبادو دشي يماني كان صدح بادو دشي محاي محا مركا محا غلطان حقا سلاتو كحر نويد تقول اواد قران اسا هيا واد كان يا عيال بدان دالي كرا قربالي وصدق يماني كبادو دالي دي مركا يماني كان لفتي سميال واد كاو دارن de yamani gu wadanka wadanka waan ku dhalay yamani gu nimanka carabta ciyaalka way kula ilaashanayaan nimanka soomaalidu laakiin way ka dhalayaan oo waxay doonayaan in sidii soomaaliya loo dhaqmo waan qirtay marka imika ninkan soomaaliga ah ilmihiisu imisa jir weeyaan waxa weeyaan sanad iyo badh dema sanad iyo badh ba marka imika ilmahaaga kala dhowr iyo toban jir ah ugamaba baahnid ilmahan inuu kula koriyo marka maxaad isaga ugu sii dhalwada isagana qaar kale dee walaal dee iska dhalul maahe waa ina la koriyaa ilmaha yare ee waan gartay ee marka maxaa sababta marka keebaad labadaadaan nin marka keebaad jeclay labadaba waan jeclaa laakiin waa kala difrag way kala duwan yihiin dee jacaylku kala duwan yihiin haye keebaad mar labadooda jacayl siyaada u qabtaa maanta wallaahi ana labadaba imika waxba ma jecliba imika laakiin markaan isla joogno waan jecelay markaan isla joogtaan baad jeceshay laakiin markaad kala maqantiin ma jecli ha sheeka barfu awa sheeka sidee wa ma markaan wada joogno marka sidaad isu jeclaanaysa markaad wada joogtaan miyaydaan kala tegin dee waan kala tagnay ma waxaan ka hadlay wixiina soo dhe wixii horan ka hadlay ana wixii imikan kama hadlay imikan kala tagnay okay waxaan ku leeyahay but for example imika markii aad ninka qabtay ee ninkan caruurta ka dhalay uu ku yimaado ma la oran karaa ninkan imika wuxuu kugu furay hinaasa ninkan kale uu ka hinaasa yamaniga ma yamaniga wadankay lama joogaba yamaniga holan buu degan yahay ha ninkaaga yamaniga ninkaaga hore yamaniga holan buu degan yahay ninkan marka imika aad isqabteen isaguna wadan buu kula degan yahay ha oo norway buu kula degan yahay hanoor wiila degay waan gartay labadaa nin ee aad soo guursatay midkoodna jacayl dhaqan kugu dhacay ha ka dambe kan reer soomaaliland baad ayaa dhab u jeclaatay ha imika ma raadisaa marka maadaama aad wiig furan tahay intaa wiigaan niyadaada ma gelisay inaad aragtid ama aad la kulantid ama ma dhaqaaqday oo meel u jooga ma tagtay oo ma soo salaantay oo ama dusha ma kasoo egtay hood ma iska soo noqotay isagaan ku arkay maay walaahi maay imika anaa go'aan gaaray moogtay anaa go'aan gaaray isagu wuu jecel yahay anaa go'aan gaaray ma rabo isagu wuxuu rabaa inuu iska soo noqono laakiin anuu ma rabo waan gartay waan jeclaa iyo haye dee waan jacayl waan soo jacayl uuna soo dhex maray laakiin jacaylku wuu dhammaanayaa moogtay waayo waddanka qurbaala joogo haddana shufiirati alafl la tasac la iscaawinayn walaalo oo ciyaalka la isla caawinayn oo laisla joogan oo la ma garanaysaa waxba ma soconayaan waddankan qurbaala shaydaan baa yaala dadka waa isku dira wixii u dhammaada laakiin daa anugu intan yarahayba waan iska guudisanaya nin kastaba waa la iska aroosaa nimanka way badanyihin marka adigu nin kasta imanka diyaar baad u tahay inaad guursatid haa sanad dabadeed diyaar baan uhay sanad dabadeed ninkaad doonaysa inaad guursato inuu maxay noqdaa doonaysa nin lacag leh oo somalilan ka yimid oo somalilan degan oo business le baan rabaa un xagga u guuro oo adigii intaad caruurta la guursatid aad halkaa tagtid oo aad harkaysa ugu tagtid ama burco mesha joogaba may caruurteeda waaweyna aabahood baa ka haysanaya laakiin inankayga labadeeda yaryarna inaan iska kaxaysto or qur-aanka soo baro halkaasoo dee ilaahay ku soo barano waddankaasaa fiican caruur lagu korsadaa oo fiican oo wanaagsan waayahay su-aasha kalan ku weydiinana waxa weeye ninka hadduu ku dhaado businesska ikaxeeyo indofiyo norway iyo dacwada norway geema soo kaxayn lahay
maahimay kaasi ka businesska le waa inuu lahaada basaborka, waa inuu ka yimaada Mareykan, Ingiriiska, Faransiiska, nin qurbaa soo arkay de oo halka businesska qabsaday. Nin waddanka aan deganayn oo wadda kale degan waa inuu noqdaa. Ha. Haddii uu noqon ba waayo oo maanta aad heshi ka heshid ba inay yaro magaaladaada tallaabsanayo oo ay ishu kaaga dhacdo, maxaad samayn kartaa? Inay yaro magaaladaada tallaabsan kara ma, inay yar ma rabaa anigu, oday weyn baan rabaa. Da'da aad doonaysaa inaad guursato waa imisa jir? Da'da. Ha, ninka aad doonaysaa imika inaad guursato da'diisu waa imisa jir? 40 jir baan doonayaa. Isteed iyo 40 anba 40 jir. Waa maxaad ka jaraysaa? Lacagtiisa aad doonaysaa inaad dhaxasho. Why not? Lacagta waa lacagta waa jacaylka oo dhan ba waa lacagta saaxiib. Haddaan lacag jirin jacayl ma jira miya? Walaahi jacayl adduunka imika lacag haddaan isin jacayl ma jiro, waa boori romantic male, casha laguma geyn karo, ma labisan kartid. Haye, ninka romantic, ninka romantic uma noqon kartid, waayo lacag laanbaaba jirta meesha. Laakiin lacag hadday taalo lacagta ku qurxinaysa walaalo. Sabuqsa marka aanad u samayn karaynin inaad qof bilaa lacaga guursati. Ha, I don't want wax duwaay bagaash baa wanta, ciyaal yar baan wataa, qarash weeyaan, qof lacag le wala la guursada. Adigu lacag ma haysataa marka? Ha, lacag waan haystaa alxamdulillah, lacag waan haystaa anigu filan, waana shaqaystaa, laakiin dee waan rabaa imika haddii for example haddaad imika nin dhalinyaraa oo 30 jir aad ka heshid oo aad jeclaatid oo waxba haysanin oo kula waan ku guursanayaa, adigu meherkaaga wax walba inaga bixi, miyaanad guursatan? Aan naftaaduna ka hesho. Maya, wallahi ma guursan lahayn, waayo waaba jacayl, jacayl waan soo maray laba nin, ma rabo jacayl dambe, waxaan rabaa jacayl anigu lacaga. Jacayl lacaga baad doonaysaa? Jacayl qof ama rabtid imika? Ma rabo. Waan gartay jacayl lacaga baad rabtaa, dee adigu dhaqan xumaabad hablaha baraysaa, waa wax in lagula dagaalamo adiga. May, wallahi damir maaha, wallahi walaalo, wallahi markaad ciyaal wadatay iska adimka aabba keliyaa tahay, samaasad ciyaala haystaa. Anigu aabba caruur korsadaan ahay alxamdulillah, oo kibray oo sare u tallaabsaday oo inimadiisi ay islaalaygaadeen, dee waanu waa alxamdulillah waa barwaaqaysanay, ayaan dhan oo guursanaya anigu. Ma baahnin naag faqiira soomaha, naag bilaa lacaga ma anigu wax allaalay anigu maya anugu waan garanaya, anugu gabadhan guursanaya way sawiranta, waan garanaya anugu, hadday tijaar tahay hadday xayraamo tahay, anigu anugu beer horaa sawirtay, beer horaa sawirtay, anugu gabadhan guursanayo, adu waxay maad sawiran weli, anugu waa sawirtay, anugu weli maa sawiran, laakiin way fantasigaygu ku jiraa. De siduu ugu jira, anugu waa sawirtay, waa la sawirtaa dee, markaad ninka kala tagtaan waa la sawirtaa, haddaad gabadha kala gabadhana haddii ay ninka kala tagaan waa inay sawirtaa, ninkana haddii gabadha kala tagaan waa inuu sawirtaa, dee anugu waa sawirtaa, waa haystaa. Waxaan sawirtay sanigu kuu sheegay, waxaan sawirtay nin lacag leh oo baasaboor kale qaba oo waddanka Soomaaliland ka shaqeysa oo business leh. Roda wallah waa kusoo dhaweeyay. Injineer ha noqdo. Ya? Ha, waan garta. Waayo, su'aasha u dambaysa aan ku weydiinaya. Maxaad xiisaysaa habeenkii mar talan inaad baxdid suwaaqey aadid oo aad suuq suwaaqey, yacni aad habeenkii baxdid meelaha kasoo cashaysid, meel muusiga tagtid, waxyaabaa ma xiiseysa? Maya, wallahi waxyaalaha ma xiiseeya, waan soo maray. Waxaan imika xiiseeyaa inuu naftay, haa, waxaan xiiseeya nafteyda inaan ilaaliyo, aan exercise sameeyo, cunto caafimaad la cuno, oon ciyaalkayga inta badan. Maqolyaa buurbuuran baad markaa imika ku jirtaa, ee balbalaaran, ee herbal life-ka ku jira, imika ka mid tahay? May wallahi, soodiga arkay Demiro maxaas ka dhigtay, war may ma ku jiro, ilaahay gamu dhiga kuwaas. Waxaan jecela waqtiga aan jecela inaan qaato, waxaan jecela ciyaalkayga inay la joogo oo iyaga la raaxisto oo iyaga waqti la qaato. Waan gartay. Inan baa su'aali soo weydiisay oo waxay tiri inantaasi labada nin ay kala tageen iyada camal xun bay tiri, maxaa arrigaaga jira? Wallaahi miskiinad baan ahay anigu, miskiinad yar baan ahay, macaan gabadh qaraan baa jirta. Waxaan jecelay, waxaan sidan anugu waxaan jecelay sidan anugu rabayna wax laygu sameeyo oo magaranaysaa. Ha, adigu sidaa doonaysa un inaad ninka u jahaysid baa doonaysaa, ma rabtid? Maysaa may dee may, laakiin ilaan lay dhegaysto oo dee in la dhegaysto waxaan anigu yiraahdo waxaasoo kale ma fiicna lay maqlo oo kale.
nimanka badankooga waxa jiraa inay yidhaah intay ku maqlaan haa haa dhahaan haddana dee dhegta ka sii daynayo marka anu beentaa necebahay beenta waa necebahay waxa necebay dulmiga waxaasa necebay tuuga oo caana oo tuuga ma guursan lahayd oo qoladii reer somalilan feeshka dadka ku xadi jiray ninka hadduu maanta aad ku odhan lahaa kaas maanta aan ku odhan oo odhan lahaa in inta anaa doonayo tuuga oo waxada oo 2000 oo jeerjeel galay oo qabar sanaaci ma guursan lahayd may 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 bisinka bisinka maxay geenaya maxba ay dhiman may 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 anuu sheekh marra oo soo diyaadigu bidray sooti ninku ku qabay ma walanta ma ninku ku qabay carabka adigana waruu waa oo socda wariyale war barnaamij ka badda badda muxuu barnaamij ka walana caaw gale oo dumarkan meesha igu jiraan mooday in la wada qabo shuu lama qabo naf baydan wada haysa maxaa diin odhan weydaan injineer amiir rag noo wada guuri anaa rag idin wada guurin lahay imika noo guuri imika soo raadi anu taajir baan rabaa lacagta ii soo raadi na adiga waxaan ku hayaa nin 4-3 dumara qaba iyo 2-30 dumara oo burca jooga oo lacag haysta oo aan baasaboor kale lahayn kaaba ku guuriya adiga may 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 ma waanta mid baasaboor lan kuri ila shaqee saaxiib may may anu waxaan ku hayaa nin wada kuba ka dambeeyo oo 3 dumara mise 4 dumara guursada mid ay kala tageen 2-30 caruura dhalay maantana isaga 20 jiraan mid inankiisiina uu maanta ubadkiisu awowga uu u yahay ay marayaan kaama ku guuriya maanta kaasaan hayaa kaasaa ugu dhow mid lacag leh may may ma maasantay mid kale ii raadi waxaan ku hayaa mid curyaan ah oo lacag haysta oo baasaboor norweji haysta oo 2 hudheel u shaqeeyaan kaa isaga ma doonaysa may kaa curyaankana iga daa mid kale raadi mid kaloo ka fiican maya naga tagta ma ina mid kale anugu yahay adiga laakiin adiga mid baa ina yarba waxaan ku soo raadinayaa gabadh magaalada ay joogto iyadana 3 ciyaar aniga waxba ay soo raad anigu waan raadsada waa ii sawiran tahayo waan sawirtaayo habeenkii baan daawadaayo beri dhowna waa iska magaranaysa adigu yahay aniga waxba ay raadin aniga mid ay raadin anigu waan sawirtay way aad baad maasanta yaa adigu badraa soo tiiniku ku qabay carabka cabdiraxmaan ma rabto ni soomaaliya ma rabto war yaane war dumar cunsura laakiin meeshu ku jira ya umu jibriil maryan iyo umu jibriil maryan afkii taagaysaa al maxay afka tag sidee afka u taagaysa waxa lagu furay baan umanay talo yana ma la furay dee maan weydiin war yaane seenab aadna maxaa tiri 20 jir ii doon seenab cuud war imakuu sii gocay wuli ninkii meydku ka dhacay adnaba 20 baa doonaysa qalbi hala talo iyaduna maxay doonaysa mid 8 jira miya ilaaha khayr ka dhig ana soo wada qabanaya roodo jaamac horta roodo jaamacyada roodo jaamacyadu caruur waaweyn bay leedahay soo tiyaa meerti dhuud salaamu calaykum calaykum asalaam waa rooda soo dhow waan dhowaha da-daada iyo magacaaga iyo meeshaad ku noosha da-deeda waxaan ahay 31 meeshaad ku noosha waxaan ku noolahay safaria safariyadu dawa xaggi riyalaha iyo mid sakaray sweden safari okay imise jeer baad guursatay markii 20 maraya ya markii 20 maraya 2 jeer markaa imika ma lagu qabaa oo ninkii labaad ma ku qabaa haa waa la qabaa hadda imise aad caruur u dhashay markaa kii horena 3 kan dambana 2 labada ninba ma soomaali ba mise mid baa ajnabi subxaana allah may waa soomaali ajanibtani waa ka baqaaba way
ولي جعل مكوغو دعي لبدا اوداي اد غوستاي ميد كمدا جعل مكوغو دعي اما لبدا ماي شعيري كما دحين ولي اني لبدا ميد جعل وينو شعيل وينو كشيكاي غمو دحين اه واي ادو اد ياد بدو ما سنت هتا هلكاس ادو نو جوجي ها وقفت على كو دعي ومبال هبا ما سؤال انت كلا جوز برنامج كان سوق بقبيني يا سؤال انت كلا هذه هبن ابيك احد كل سوقي هذيك سؤال هو ووني مره هو دهران يا اي تعال ما سنت اي يد ووني حالتي وحالتي ووين مره هو حنو دغنا هبن دمبه هبن هبن دمبه هبن كل حاجه مره برنامج كان قبط ايانو دغنا ام جبريل ما سوق بني ايدا افرح والله وربي كانت افرح اولاي تور لبا سور كيسا يسو دري او لوغنا چيس كا او لبي يسيدي تنچير اه او العقل باشا بور مرأي كانان اه هرقيسان لبا قرو كولا كام دونيسا اولاي تور لبا او چيسا او لبي يسيدي تنچير اه سور كيسا ناو خوص او دري يا سوق بتاكل كل حاجة هو ان اذا هو يقولات تشيز كا اس دي تني اللي بشركا واي عنوان كان سو سينيه ama ana adigis ana adigis siga kiisa ku siinaya sideed iyo iyo laba jir weeye saddex dumar hargeysa ku qaba lugna ka dhitinaya tuurnale alo salaamu alaykum salaamu alaykum wa alaykum assalaam utla saruqad sida qof noolo hadal walaal wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaat en dadad iyo magacaaga iyo meesha ku noosh magala juuto aan ku nool yahay baasha rabro wacays baa leedahay afar laba tan jir baa yahay maxaa lugaa baasha baasha aa wali ma guursatay may wili afar iyo laba jir baa tahay wali aan guursan wali wax ma jeclaat may may waxaan ma jeclaa waxaan ma guursan ماي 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 وحوان جعلاتي وحوات جعلاتي امسا جربة وح جعلات حال قرات مركا مية جعير كيات جعلات ها مي ها مين كيات جعلاتي مي ويقا مقاي يميك حقوكو مقاي ديك ماذا صوما عليكو مقاي degmada Soomaali ninkaaga markaa ma ciidan ba militeer ba aa ninka jacaysha waa militeer waa militeer ee magaciisa ma xasuusataa saan xasuusina waan garanayaa ee magaciisana nooshe kale uu daawanayaa halkana ka salaam marka waan ka salaamayaa waxa Sharmaaka Cabdi Shirdoon baan leedahay Sharmaaka Cabdi Shirdoon Rajabutiya oo jacaylkiisa halkan ka soo salaamayso aa halka ma ka salaamaya wakas way ay muddeen talag bashar ma ka jaleeyeen hee ila muddo muddo badan ila inta yareen ila inta yareen was jaleeyeen aa waa gartay intii aad inaan ka jaleeyeen mahadri waan ku dhintaad inaan ka is jaleeyeen wari wax xusuus qalbigaaga ka bixi waayo oo heesa warneen baa maxay dadinkan soo garaacaya mi wareeyay oo baalan islaam baalan cid baan islaam cid baa way haystaa baa laga soo garaaco waan yaabanahay
وياي أنا بل شعيلك مصطفى استعلاء ما قد يسموه شر ما كاس استعلاء دين بل يصير دول تاني إنه غير شكله والله وحنا هكذا كوسك كوبي كريم معها وقت بدن مدة بدن ما أدري وقت يا كوجي أبك بدنيت شعيلك هكذا إنه غير شكله نورش دارت إيه قريب بدن بك قاعد ما أدري كي نورش ما كان إذا دو laba qayb ma kala loo qayb qayb saddex qayb ma kala loo qaybiyo laba qayb uu kasoo ka mid yahay haye ma darek markaasi de duruftoona kala kaxaysay mooyaan laakiin si wili hada ugu xasuusiis wili hada ugu dhaxtaalaya ee ma wada hadashaan imika oo ma wada xiriir dhaamisa maxaa xiriirkiinu u qaa may waan wala hadalnaa halkana waan ka salaamayaa salaam qaaliyan soo ayaan diraya waan gartay xidhiirkiinu imika siduu yahay marka xidhiirkiinu sidii hore ma ka wanyay mise uu naaqsay yaa yuu gartay mise xidhiirkiinu wali waa sidii oo halkii hore u joogay marka tii waa imika bisinka imika daruuru isku shidaya daruuru isku shidaya daruuru miya shidma marka war hadduu sii u gaay ninkii mid ka daruuru ku socdaa baan jadaan am mar fog uu taagan yahay imika ha imika daruuruhu ku jira oo cirku aadayaa waa jacayl weyn weyn ha kor sare goormu ku dhawaan imanayaa weynu saroosina marka sharmaarka adu insha allah biin laga waxa rajayn in soo noqodkiisa madrax way madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ma ka codsan lahayd inuu sharmaarka ku keeno oo sharmaarka wiigan ama wiiga dambe uu ku yimaado uu ku aroso ma jiraan lahayd an sidee wili waxaan diyaarin la igoro ku geerin aniga raali ka ahaan lahaa ilaa xamar aniga raali ka ahaan lahaa maxaad madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu daawanaya mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Qadir Maxamed Cid labaduba way daawanaya maxaad ka codsan lahayd wallahi waxaan ka codsan lahaa in caawada had berisa berito lahaa ka surto bish inaan la keeno maya codsi dirso maxaad ka codsan lahayd ila beritada ma aha wax codso oo iyaga wax ka codso waa lagu sameynayaa waan hubaa in lagu sameynayo maadaama tahay qof jacayl dhab ah hayo anaga waxaan kugu caawinayaa inaad halkan fariin u mariso madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo ah madaxweyne aad u qiimeeya jacaylka oo jacaylka wax ka yaqaana oo noloshiisu jacayl ku dhisan tahay iyo marwada qaranka Jabuuti marwo Qadir Maxamed Xayid oo iyaduna awlaad jacayl dhalay ah jacaylka xanuunkiisana dareemi karta laba qof oo isjecel oo kala fogna og maxay ka codsan lahayd maanta labadoodaba wallaahi waxaan ka codsanaa laba sano imika waan samreya madrax laba sano ayuu iga dheer yahay oo wiliis arag waxaan cod telefoon ku wala xiriirna mooyaane madrax markaas haddii suurtagalayso inaan isagoo nabad qabo fiican bay keeno oo haddii lagu yiraahdo waa lagu soo tusayaa oo waa lagu qaadayaa waa lagu soo tusayaa ma tegi lahayd halo haddii lagu yiraahdo waa lagu soo tusayaa maanta oo waa lagu qaadayaa oo waa lagu geynayaa oo laba wiig baad la soo joogaysa oo diyaarad khaasa lagugu qaadayaa ma u tegi lahayd wallahi waan tegi lahaa waxaan noqon lahaa weliba gabadha ugu horreysay Jabuuti socotay baan noqon lahaa ee tagtay ilaa xamar waaye xaafadda baad ku nooshay magaalada Jabuuti magaalada Jabuuti waxaan ku nooshay xaafadda Siti Hodan Siti Hodan baad ku nooshay waa barwaaqo may waa belbelo waa belbela waa belbela waan gartay Siti Hodan baad ku nooshay magacaaga saddexana maxaa la yidhahdaa buusha buusha miya baasha roblo wacays weeyaan baasha roblo wacays aad iyo aad baan ku salaamayna anana waxaan ku xusanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda in inanta jacaylku hayo ee geesiyada ah sharmaarke ama loo geeyo ama loo keeno waana lagu fulinaya codsigaaga oo dowladda Jabuuti way ku fulinaysaa iyo madaxda Jabuuti ayaan dhowna waa laga war farxad insha allah insha allah adiga mudan dadka isjecel laftooda ag waan laysu soo dhaweeyo oo ay media isu mariyaan
waxa halka iigu jira xibka khadiir sharmarke laftiisa waan garanayaa anigu inuu xirad meesha joogo waxa leeyahay khadiir saaxibka sharmarke salaanta gaarsi jacaylkiisi baasha ay u soo dirtay roobla wacays sidaa wey waraanta wada salaam iyo dhammaantiinba barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idiin qaban doonaa beri waa jimce saa dambena waa waxaan kusoo taa yar baan soo qabanaya tan yar maraykanka joogta mise UK mooji meelay joogtee bal waanu weydiin doonaa tan yar baanu wareysanana iyadana ninkii doonayso o ka go-ay khadkaa ka xun dhammaantiin labadaa boqol iyo soddonka qof ee ku jira shar anna islaam baan rabaa sheer ku dhufta barnaamijka barnaamijkan waxa weeye waa caweyska qarniga waa ku naso iyo caweyska maalinta sabtida iyo maalinta habeenka jimce soo gelaya caawo kale iyo habeenka maalinta sabtida habeenka axad soo gelaysa labada casho ayaan barnaamijka qabanaya inta kale karbaashkayga baan wadaya because karbaash la-aan waa xanuun karbaash la-aan waxa weye waad xanuunsanaysa maalayacni baad noqonaysa haddaan wax karbaashin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa boonnowi baan idin leeyahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay haydiin macaanaato oryaae wiil banaadirow ama lagu xulaao dhalashada iyadana loo diidaa gabadha reer somaliland haddaad jeclaato yanaay ku jeclaato kole oday bidaar labaa tahay gaabana calool weyne alle iyadoo dhalashada loo diiday baad tustay aad iyo aad baan idin wada salaamayaa